beelaha reer shabeelle oo ka mid ah beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ku caleema saarteen nabadoonka guud ee beelaha reer shabeelle nabadoon Cabdul Qaadir Sheekh Axmed Aarif waxana ka soo qayb galay caleema saarka nabadoonka nabadoono wax garad uqaal iyo salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe munaasabada ka soo qayb galka kadib waxa kalimada ka soo jeediyay goobta nabadoonadii ka soo qayb galay waxana ay nabadoonka kula dardaarmeen inuu u dhagan ugnaado beeshiisa sidoo kalena uu markaasi noqdo nabadoon cadaalada meeshay ugu fiicneed haddii nabadoonadayna aan nahay waxaad noo wacdeen Soomaali waxay tiradeen hilb cusub leh horaar markaati lama halaabaan waxaad noo wacdeen nabadoonkaas nabadoonada uu ka mid yahay shalay uu nala shaqeynay haddana waxaad oo maaragtay oo si caleema saar u haysiin shaqadiisii shaqo kale ha sii korsaar waay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay xafladdan xaflad sharafeedka ah ee lagu caleema saarayo nabadoon Cabduqaadir macalin Axmedey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweyneynaa nabadoonka nabadoon jira waaye nabadoon culimo ah diin ay waaye nabadoon degan waaye waxaan leenahay nabadoonka cadaalad Allah ha tusiyo waxaan marqaatimo doonta aan ka nahay maanta inaad nabadoon culimo ah qiimo iyo qaayo leh hore nool shaqeynaa aad soo dhaweysay aad caleema saarisiin marqaatiyan kana ninka ugu fiican maanta kugu shaateenteen caleema saar waa caleema saarteen waxaan idin leenahay in la soo dhaweeyo gacmo fur lagu soo dhaweeyo gacmo fur lagu shaqeeyo reer shabeelle waxaan maanta marqaati ka noqonaynaa hadaan ahay nabadoonadii ama culimada u diinka ama ururka haweenka in nabadoonkoodii cusbaa u shaqeynayay in hadda maanta ay caleema saaraan sidii jidka ahaan jirtay marqaati aan ka nahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Aarif nin la yaqaano waaye sida walaalihii hore u sheegay reer shabeelle waxaan idin sheegaynaa hadaan islaamka meeshan aad ku wacateen wax ka qabaa'ilada kala duwan iyo culimada u diinka waxaa loo baahan yahay ninka nabadoonka ah in qabi waxa la yiraahdo midkiisa mara saara muqaabil ninkiisa magacaabil wax waa beesha shabeelle beel jirta waaye yaana isla ciifsinina laciifna ma lagama rabo dad jira tihiin waa la ogyahay dad jira tihiin geesiyiin ay wili xataa wax qabadkooda la yaqaano laakiin inanka macnaha mataqaana haddii ilaahay kuu yahay hoos ayaa isu dhawaasay haddii inanka isiistiin waa inay saamarkaas haddii inanka isiistiin waa nilayasa ogaada taas marka waxaan leenahay reer odogay annaga maanta waxaan joognaa farax boqolkiiba boqol farax joognaa haddii inahay odayaasha ee macna nabadoonada gobolka Shabeellaha Dhexe joogo waxaan ka mahadcelinayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh dadkii soo qabaqaabiyey oo lagu caleema saarayo nabadoon Cabduqaadir Sheekh Axmed Aarif oo sida ila tahay maamul goboleedka Hiir Shabeelle nabadoonka ugu dheeraynaysa ugu da'yar u yahay laakiin waxa weeye aqoon wax ku maamul ugu leeyahay waxaan jecelnahay onnakona si isugu noogu keenteen anan kor u qaadno una hagno nabadoonow nin yaraa tahay allaha ku tuso oo walba wadaadna waa tahay waa la sheegay allaha ku tuso annagana waa kugu ducaynaynaa intaan meeshan qolka iskugu timid oo odayaal oo nabadoonyaal ah ayaa kugu ducaynaa adina qalbiga ku qaado oda jiraha la ka dhigo wadaadka noo keenteen heer shabeello annagana faataxan ku tufeynaa gogosha wanaagsanna waa ka faataxaynay haddana saasoo kale aan jecelnahay haddii tihiin reer shabeello sabarkiina ha bato Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Axmed waan taageernay haddii aan nahay odayaashii Hiir Shabeelle beesha Shabeelle nabadoonkaas oo ay doogteen ayaa maanta farxad weyn ii ah nabadoonka la caleema saaray ayaa waxa uu ballan qaaday in beelaha reer Shabeelle lagu shaqeyn doono cadaalad waxaana dhanka kale fariin uu diray madaxda dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya reer Shabeelle maanta waa ay caleema saarteen waxaana idin ballan qaadaa si Ilaahay dirtiisa cadaalad ay ku sinan tahay inaan idin la shaqeeyo waxaan leeyahay madaxda oo ugu horeeya madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo tumiyaha baarlamaanka tumiyaha gobolka ee intii dheer garada madaxda qaybaha kala duwan waxaan leeyahay gudoomiyaha degmada asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu inay beelaha Hiir Shabeelle ay la shaqeeyaan
way ka go'anta shalay la shaqay jireen maantana way la shaqeynayaan ayagana madaxdu waxaan ka codsanaynaa xaqa beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin oo Ilaahay uu ka sii gobolkan kana ee Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe madaxa sidii ugu dhaqsiida baan qaar badan Ilaahay si ayagana